السلام الله عليكم في نمو ناكسان خيارتنا ملكستو أجوكتان كسو دوادا موغال كان وحو نقون دونا ميد مركاسيانو كاكهدي دونا كل مدي دعي كوب كي ويفا جميونس ليغا استمر كان عنو كفلان قين دونا كل مدي حساب بدنا سيتي وليبا أتلتيك مدريد كلان كي أمبلي فالكا استمر كان عنو أرقني كوح ورريسا كوح دفاعانيسا كوح طبان كي دحديك بابوكس كتاقن إيا كوح ربطة قولين دالي استمر كان دوني سعيارتين المامش ليفربول هلوك بي سيدي قتي استمر كان إيا واحد دونيان إن أي جيبي أهم بمركا سند كان هولقل كي أفرتاي كان bayaan nadii kubada cagta sidii waxay doonaysaa markan iyadoo inay ku guuleysato Champions League waxay ku leedahay sanad kasta covid kama bixi kareen ugu dambeyn waxa la maraya ilbriqsigi aan neefsan lahayn ilbriqsigi aan helin koobka ilbriqsigi aan ku guuleysan lahayn hadaba wax badan baan ku furfuri doonaa tactics iyo liba afkar ahaan labada macallin ee Pep Guardiola iyo liba Nicky Simeone ay la yimaadeen sidoo kale Klopp iyo liba xitaa wiilasha Darwin Nunez iyo saaxiibadiisa ayaa sidoo kale ka hadli doona hadii aad ku cusub tahay barteena fadlan subscribe no sar si share gare saaxiibadina la wadaaga dhamaantiin ba like nagu dhiri gariya badag u maadsantiin si aad ugu xirantiin barteena dunida ciyaaraha tube aanu ku bilownay nadiga kubada cagta ee iyadoo markaasii Liverpool iyo holgalkeedii baan ku bilaabi doonaa Liverpool kulankeedu waan dulmari doonaa waliba xitaa waxaan ka hadli doonaa rikoorada waxyaabo kale oo muhiim ah marka la eego kulankan inay guuleystaan muhiim bay u ahayd kooxdu laakiin waxa ugu muhiimsanayd kooxda kubada cagta ee Liverpool sidii ay u joojin lahayn isla markaana quwadan la tilmaamayo Benfica sidii kaga hortagi lahayn sababtoo ah waxay ka hortagayaan koox daayaro badan waliba jiil markaasi cajiib ah hadda uu la dhisayo kooxda marka Benfica marka daragtay qaabkay kubada u dhisayaan koox ciyaareysa kubada casriga kooxan baqayni marka leego sidaas daraadeed Liverpool inay ka hortagto kooxdan way u baahnayd waliba xitaa inay joojiso aad bay u daneeyneysay marka leego afkaartoodu mararka qaar waxay isku dayaan iyadoo ka hortageysa Liverpool koox amaaliqa in build up ay sameeyaan kubada gadaal ay ka soo dhisaan cagsigada waxay ku dhiran weyd Atletic ee waa Madrid waad arkaysan isla markaana ay isku dayaan kubadaha tooska inay ciyaaraan dabcan Liverpool gool kuwad bay iyadu marka la timid daqiiqadii 17aad macnaha gool ahaa kubad dulka taala marka adigu ay xaalku kugu xun yahay xitaa waxaad u baahan tahay in dhinacaas aad ku fakan kareysid ogsoonow Liverpool xidiga Kanute wuxuu isagu noqday xidigii 20aad ee gool uga dhaliyay kooxda kubada cagta Liverpool xilliyareedka marka leego taasoo ku tusinaysa shaqo qurux badan inay wadaan kooxda kubada cagta Liverpool sababtoo ah marka weerarkaadu isagu dhalin waayo qadax waa inuu soo xadiraa qadax markuu isagu dhalin waa inuu markaas isagu difaacaad soo xadiraa sidaas daraadeed Liverpool waxa darkaysan in 20 xidig iyagu marka gool ay dhaliyaan ma aha wax iska caadiya shaqo adag ee macallinkii wiilashiisu ay qabteen ayay taa ku tusinaysaa xidiga marka Diaz gool uu isagu caawiyay isla markaana cajiibaha maane ayaana dhameystiray sidoo kale maane isagu taariikh kale ayuu soo galayaa Diaz ayaa markala dhalinaya Naby Keita iyo waliba Nicky Fabinho lagu daray Alcantara saddexdoodu muddooyinka la marki jiray iyaguna isu ciyaaraan laakiin markan way isla ciyaareen isla markaana Janis Balasi Liverpool habeen ciyaartay ku adkaatay waqtiyada qaar markay iyadu ay soo laabatay kooxdu laakiin haddana aakhirkii way heshay natiijadu ma sahlanayn saddex gool iyadu inay dhaliso naadiga laakiin wax farqiya malaha marka la eego gool away guriga kooxda kubada cagta Benfica baa lagu soo dhaliyay waa dhigi karnaa laakiin haddana guri sheekadadu micno badan ma yeelanayso maxaa yeelay guri waxaa lagu qiimeynayaa marka uu jiro nidaamka home away-ga ama markaasi goal difference-ga ama goal away-ga waxa la yiraahdo uu jirayo markaasi laakiin hadda waxaa soo dhama jiraan sidaas daraaddeed laba gool oo kulanka dambe ay dhaliso kooxda kubada cagta Benfica ayaa kaga filnaanaysa laakiin tani waa Liverpool holgalkeedu lugta kuwaad way soo gabagabaysa markana riyadeedu waa inaa 4 koob sanadkan ku guuleysto dabcan 4 koob ma sahlana laakiin weli waxay tahay mid rajadeedu muuqata dabcan marka la eego kooxda kubada cagta Liverpool maanta waxaad arkaysan in kubada dulka yaala door weyn ay ku lahayd Jurgen Klopp 250 kulan ayuu isagu leelinayaa kooxda kubada cagta ee Liverpool isla markaana shaqo qurux badan ayuu ka qabanayaa taasoo ku tusinaysa wiilashan in xitaa macallimiintii soo maray isagu yahay macallinka ugu badan ee rekoorkiisa 2.14 ayaa laga hadlayaa heerkiisa markaasi guulaha aad bayna markaas dhibciis xitaa u fiican yihiin sidoo kale waa markii 12aad ee Liverpool iyo Benfica iyagu ay kulmaan isla markaana tirada la mid ah ay Chelsea ay la kulmeen sidoo kale Mo Salah isagu waa laacib kaliya ee Liverpool ee Champions League ka badan xidiga Sadio Mane isagu mar kale waa dhalinaya waana soo noqonaya Liverpool way guuleysanaysaa xidiga kala duwan ayaa gool ugu dhalinaya gool muhiima lugta labaad dabcan wax badan ayaa la go'aamin doonaa dabcan waa sax gool muhiima laakiin haddana way soo dhamaatay Liverpool way gudubtay ma dhigi karaysid maxaa yeelay garoon Campbell baa lagu ciyaarayaa lafsadoodu garoon adag bay ku soo ciyaareen dowladu ma sahlana in marka taageerayaasha dhexdooda aad ku ciyaartid laakiin wiilal daayaro cajiiba Darwin Nunez ka waran Barcelona buu ka dhaliyay kooxda dhowr buu soo ka dhaliyay xilaaleedka Champions League mar kale isagu waa dhalinaya oo wiil cajiiba oo unbelievable markaasi hadaba
بيجك كحده كبدا عقت ليفربول أيان حري دونا استمر كان إن بدن بنك هذي دونا مركز لجنو كحده كبدا عقته أيه دو مركز مان سيتي مان سيتي إن بدن بشرحنا أو عندول يستعد دونا مركز لجو كحده أيان كور مردونا يشحده يكون عيارسي نينكي مركز بيب غوارديولا ها أفرص ده صدح توز بيسوق صوحي شيء نينكي إدرسون إمريك لابورتيستون سيو كازيل ولي بن أد نathan أكي دم بيت بده بيسوق عياري ده كغير وحوار كي نيكن يسوق إن دوني إن مركز دفاع عن لصوغ أوسان أغلقاق إن مركز لكن هدنا marlow wadii isagu waxa uu isagu sheegay laga yabay burburiye isaguna ciyaaro ciyaarta ka hor aan ninkii markaasi aha Gundogan Rodri iyo waliba Kevin De Bruyne taban Sterling iyo waliba Bernardo Silva weeriyahan feega ciyaarayay iyo Riyad Mahrez markale kulankan oo kale wuxuu noo muujiyay kooxda kubadda cagta City baahida ay u qabto laacib weeriyahan aan caadi ahayn Haaland Kane Lukaku iyo laacibinta lamidka sababtoo ah waxay garanayaan qaabkii ugu dhaqaaqa marka leego weeriyahan weyn hadii salaad kooxda kubadda cagta City qaybtii hore ma dhibaatoodeen hubaal sababtoo ah kooxda kubadda cagta City qaybtii hore isku dayayay oo dhanba waxa waa kubad dulka taala imma koornaha laga keeno imma cross dhinaca keymanaya imma cross bartamaha garoonka laga soo tuuriyo ma jirin kubada kale oo markaas xal ku yimid oo kooxdu ay sameysay waan sharaxi doonaa 4-4-2 bay ku bilowday kooxda kubada cagta Atletico daqiiqada bay socotay ciyaartu way bedeleen qaabkii ay ugu ciyaareen nidaam kale bay igul 4-5 halow darkiisan markii dambe wayba ka guureen weerarka dhanba xitaa Griezmann iyo Felix waxay ahaayeen kuwa boxiska birta agtooda taagna kubada noo soo bixinay macnaha 10 xidigba kubada gadaashood waxay ku ciyaarayeen nidaam ah in aan chaanis la siin in aan kooxda markaas loo ogolaan dabcan wuxuu nisu xasuusi ciyaarta day dhamaan lahayd kelmad baan dhihi lahayn kelmadaas waa hadii Barcelona iyadu waqti Messi haysan jirtay kelmadaasina waxa yiri ninkii markaas Diego Simeone aha habeenkii 12 shuur lagu tuuray gool uu ka oo Liverpool ay sameeyay Anfield uu ku soo baxay wuxuu yiri Barcelona haday Messi haysto Messi gaana waa oblak marka la ogol hadii aan laga dhalin gool ka caawa laga dhaliyay dabcan waxaanu dhihi lahayn Barcelona hadii markaas Messi uu soo ciyaaray kuwana oblak baa u ciyaaray oo goosha markaas ugu ugu jira laakiin hadana gool baa laga dhaliyay waxaan goolkaas qaabka ku yimid oo sharaxi doonaa marka la eego qaybtii hore kooxda kubadda cagta City waxay isku dayday inay pressing saarto cadaadiso dabcan cadaadiskaasi wuxuu ku yimid marka la eego in kubadda ay haystaan ay wareejiyaan waxaan aragnay kubadeysada in marka 78 ilaa meelaha iyagu ay gaareen qaybtii hore 73 ilaa 79 ay ku dhawaadeen marka la eego saas u tahay 78 adoo kubadda haysta haddana ka war hadaan ku iraado City hal shuudo taargeta ma aysan awoodin inay gunay sameeyaan macnaha shuud taargeta ma aysan sameeyne taasoo ku tusinaysa mashaakilka kooxda ay ku dhawaato wuxuu ku dhibaatootay hal inay sameeyso kubada boxiska in la geliyo isla markaana ay timaado oo hal ku yimaado dabcan way galeysa kubada laakiin seed cross dhinaca ka yimaada maxaad u baahan tahay cross dhinaca ka yimaada uma baahnid laacib feega waxaad u baahan tahay laacib dheer oo adiga lug diyoon oo kale boxis kugu jira ama marka laacib Harry Kane iyo Haaland oo kale gudaha kugu jira ku dhalin karaya ma haysatid markaasi ujeedka muxuu yahay marka waa in aad awoodi weyso kubada boxiska inaad gelisid xalku wuxuu ahaa mid marka ay sameyn wayn fiiri 6 jeer bay iyagu shudeen qaybtii hore ma jirto hal kubadood oo taargeta oo isagu markaasi birta marka uu ku aadi wiil shabab Guardiola ay sameeyeen xitaa dadan ka hadlaya nadii kubadda cagta markaas Atletico qaybtii hore waxba ma sameeyeen kaliya waa inay difaacaan weerar maba jirin ba shan shan baan ku jiray shan difaac iyo waliba shan markaas qadaxa oo boxiska ku wada jira xitaa Felix iyo waliba Griezmann boxiska bay ugu tagnaayeen sidoo kale waxay ka dhalatay natiijada marka 0 total shootiska 0 target 0 off target 0 block ayaa laga hadlay qaybtii hore macnaha waxay sameeyeen hal offside bay sameeyeen xitaa corner helin wala maxaa wax kale ayaa sameeyeen janiska da wax walba waxna ma yeen badbaadin saas bay iyagu sameeyeen taas oo ku ahayd markaasi inay difaacaan nidaam weerar dhan kuma jiro marka la wado dabcan fikradoodu way ku guuleysteen in iyagu markaa difaaciyeen laakiin weerarkoodu iyagu ma jiro marka la wado imtixaan badan lama kulmin ninkii Nathan Ake wala xitaa marka la wado waayo waa la qiimeyn lahaa dhinacaas waxa jira laba jeer bay isku dayeen counter attack markii dambe kooxda kubadda cagta City waxay isku dayeen inay caawiyaan mar walba dhinaca Atletico waxaad arkaysaa marka balance la sameeyay Griezmann naciisa Felix isagu u soo noqday dhinaca bidixda waxaad aragtay marka qaybtii hore mashaakilkaas bay la kulantay City markii dambe waxay isku dayday kooxda kubadda cagta ee marka City inay kubada sii wado sii wareejiso oo waliba xitaa karoosada wax ku radiso laakiin waxba kama aysan socon counter attack bay isku dayeen laakiin counter attack shaqeynayo oo marka hirgeliyo ma jirin qaybtii dambe dabcan soo gelinta xidiga Vilvoden marka laga hadlayo nadii kubadda cagta ee City iyadu waxa maanta ka maqnaa xidig
مشاكل كو أبوري كريا بوكس كده حديثة مساحوين كمركي سنجر ميلها عريريغا كو جنبين كريا أود أولي مركا لغو تابشة دي سيني نقطة ميت ساحرو دي سيدا فيديو بودين وكالا دار كيسين ميلها عرير أفر حديق با مركا راعيسي واللابا تابشة دي حتابش بو تابصدي وحو غارسي نيكي مركا سيها كيفين دي برون كيفين دي برون ويرر كايا إمبادان أود لو سياسي وغو دقاقا هالكاسي مدام إسوغو يهي إذا نين يقانا دقاقي دي سمركا بوسك وإستاغي أما تمركوز كيسا آد وفي عاني هاي وحا المركز اللي سي أودا ويرر كي سوغو نوتوغو طبعا سو نقشت جاسوس ولعب كلا ويرر سي اللو زياد يحديقها بوكس كي يوغو كسوغان وعادة ركتا مركز فرصة دا إني يمادين تا واحا كانت حديقها مركز عجيبكا فيل فودين إن تدواتن سكن أيو قرون كجر مركز لغا دي غدا عم بدنا مركز تدواتن سكن سيدا سيا waxa uu ku guuleystay in markaa mushkilad uu ku abuuro kooxdu waxa timid markaas ay kooxdeen dhaqaaqaan garbood inay shaqeeyaan grillage isaga iyo waliba xitaa waxaan aragnay markaas Barcelona in xidiga qaar ka Atletico iyagu ay ka baxaan kulanka sabab ku aadan cadaadis macnaheedu maskaxiyi baan ka hadlayna in dil kulanku isagu noqdo la isku dhaco waxa darkeysa markaas wixii koray uu ku sameeyay isagu isku dayay markaas in ninkan uu qalqaali calaamada casaana markuu wajiga uga dhacday kubada inuu jawaab celin ama reaction ma falcelin sameeyo isla markaana casaan la siiyo laakiin hadana Pep Guardiola ya dejiin kan samar kana muujiyey marka nadii kubada cagtahay markaas iyadu city mar walba xitaa la soo weeraro ma isan helaynin iyadu rugaal celinta inay dejiyaan kubada marka laga soo baku aadan in atletico si daqiiqadaha ugu yar ama markaas kanada ugu yar ay isku nidaaminayeen samar kana masaxo inay siinayeen aysan siinayn kooxda kubada cagta ee markaas city waxa aragtay marka kulan xiran koox kubada haysata iyo koox difaacaneysa isas daraad nadii kubada cagta ee atletico difaaci wadka weerar ma jirin dabcan city waxa ku guuleysta qaybta dambe bedelada macalin waay furanta ciyaarta isla markaana halis ayaa markaas iyadu lagu sameeyay sid ee nadiga Atletico kadibna lagu dilay marka lagu 79 second buu baahnaa si farqiis ugu sameeyo wiilka cajiibka ninki De Bruyne ha waxa lagu leeyahay Leeds United Leicester City Chelsea waa ka dhaliyay saddexdaasi midna laba buu ka dhaliyay sidoo laba buu ku caawiyay Fulham sidoo kale Brentford buu ka dhaliyay sidoo kale nadiga kubada cagta Atletico waa Tottenham kadibna waxa darkeysa United uu ka dhaliyay labo kuna caawiyay Atletico waxa darkeysa in gool uu ka dhaliyay macnaha 12kii kulan ay ugu dambeeyeen 12 gool baa laga hadlayaa dadkii kulan ee markaas uu gurigiisa ku ciyaaray De Bruyne waxa laga hadlayaa markaasii abril ayaa ugu dambeeyay 12kii ee 2022kii in gool uu ka dhaliyay Champions League marka caawa ciyaartay nadii kubada cagta ay markaas iyadu City kubadu way soo bandhigtay laakiin mashaakilkeedu wuxuu ahaa in xal ay u helaan inay kubada bokiska ay geliyaan in markaasi kooxdu qatar ay ku abuurto kooxda kubada cagta Atletico sababo ku aadan nidaamka afkaarta markaasi ninka caanka ee aad taqaanaan Diego Simeone dabcan Diego Simeone waa u dadaalay Stoke Liverpool waa ay guuleysatay tani waxay ka siin kareysaa Liverpool howlgalkeeda afarta koob iyadu inay markaa hirgeliyaan City sidoo kale in sanadkan koobka ay ku guuleystaan ugu dambeyn waxay u dhibaatoon jireen dhahi jireen waa helina waa raadinina in aakhirka iyagu ay helaan waa suuragal marka la eego hambalyo kooxda kubada cagta City guushaad gaarteen lugta labaad baa la idin sugayaa sidoo kale hambalyo kooxda kubada cagta ee iyadu markaasi Liverpool sababtoo ah kulankan aad buu markaas ugu cajiib ah salaamullaahi calayhi